wakiilka gaarka ee midowga afrika ee soomaaliya danjire francesco madeira oo ay weheliyeen taliyaha guud ee ciidamada amisom ee soomaaliya general tigabo yelma iyo saraakiil kale ayaa maanta soo gaaray magaalada bradwayne ee xarunta gobolkani hiiraan ujeedka socdaalka xubnahan uu hogaaminayo ambassador francesco madeira ayaa ku salaysnaa arrimaha amniga iyo u kurgelidda saameynta ka dhalatay fatahadaha webiga shabeelle ee magaalada bradwayne waxaana markii ay bradwayne soo gaareen kulan ay kula yeesheen gudaha magaalada bradwayne ku-xigeenka madaxweynaha dowlad goboleedka heer shabeelle mudane cali xuseen guudlaawe waxaana ay ka wada hadleen labada dhinac dhowr arrimood oo kala ahaa dowrka amisom ay ka qaadan karto howlaha loogu gurmanayo dadka ay fatahaduhu saameeyeen iyo sidii laysugu furi lahaa degmooyinka heer shabeelle oo ay kala go-doomiyeen qaarkood ururka al-shabaab kulamada ayaa markii ay soo gabagaboobeen waxaa warbaahinta la madaxweyne ku-xigeenka heer shabeelle mudane cali cabdulaahi xuseen cali guudlaawe oo wafdigan magaalada bradwayne kusoo dhaweeyey ayaa isna waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen wakiilka gaarka ee midowga afrika u qaabilsan arrimaha soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayey uu hogaaminayo ambasador madeira adiga iyo wafdiga ballaaran eed hogaaminayso ambasador kusoo dhawaada dowlad goboleedka heer shabeelle gaar ahaan magaalada beledweyne marka hore salaanta aad ka wado master muusena waa kaa guddoonay waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dadaalkiinna iyo shaqada aad ka qabateen guud ahaan soomaaliya gaar ahaan heer shabeelle ee dhanka amniga iyo samatabixintii ummaddan oo ay dhibaatada ku dhacday fatahadii ay saameeyeen waan ka mahad celinaynaa hadday amnigii tahay iyo hadday dadkii fatahadihii ay galeen sida aad looga daadgureeyey magaaladan dad badana naftoodii ku waayey maalkoodii ku waayey gacanta aad ka geysateen waan ka mahad celinaynaa bini'aadamku wuxuu ugu jecelyahay waa nafta waa ka mahad celinaynaa sidaad noola garab taagneedeen naftiinna dhiiggiinna aad noola garab taagneedeenna waan ka mahad celinaynaa ambaashatore soo dhawaad ayaan ku soo dhawaa baan ku leenahay waxaan ka hadalnayna dhowr qodob ayay ahaayeen qodobka koowaad oo ahay xaaladda emergensiga ay ku jireen dadka magaalada beledweyne amba guud ahaan degmooyinka ay saameeyeen sida buulo burtee jalalaq mahadaay jowhar ilaa balcad ayay dhibaatadu gaartay waa ka mahad celinaynaa gacanta aad ka geysateen annaguna diyaar waxaan u nahay ummaddaas si lagu samatabici lahay inaan horkacno howl kasta ee la qabanayo haddii ilay raalli ka noqdo mudan ambashatore soo dhowaa baan ku leenahay waan ku faraxsannahay waqti aad noo timidna waqti ku habboonay aheeday waxaa loo baahan yahay haddii emergensiga laga baxana in wax badan laga qabto dalkan gaar ahaan magaaladan beledweyne fatahadu ku soo noqdeenna in wax nagalala qabtaan rabnaa sidii xal waara loogu heli lahay waxa kaloon aad u soo dhowaynaynaa arrinta ah in laysu furo degmooyinka heer shabeelle guud ahaan ee cadowga wadooyinka uu joogo in laysu wada furan aadan u soo dhowaynaynaa annaguna diyaar waxaan u nahay hawshaas inaan horkacno annagoo maamulkiya ciidamada iyo bulshada intuuba way abaabulan yihiin diyaarna waxay u yihiin intaan kale guurka la gaarin in maaragtay wadooyinkaas laysu wada furo howlgalladaasna insha allah waa horkacaynaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin booqashadiinnana waa ka mahad celinaynaa iyo sidaad xaaladda noola qaybsateen iyo dhibka aan ku jirnana waad ku mahadsantihiin ayaad id leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin insha allah waana wada shaqaynayna haddii la ilaahay guulaysto cabdikariin maxamed siyaad shabeellow shabeelle tv bradwayne